waayahay wa maasatihiin casharkii waxaan ku jirnay farq ulxintan anagoo markaas marinay xarfihii ismaalka casharka 12 waxaan ku qaadan doonaa xarafka k k waxaa ka tirsatay xarfaha madaxleedaha macalin waxaan u qori doonaa sida tan marka hore waad samayn kartaa macalin ushaas naasnaasha gudaha waxaan ku samayn doonaa halkan kasoo bilaabaynaa farti waxaan kaga daray sadarkan iyo kan bartamaha u dhexeeya ayaan ku daray soo maa isla meesha aan kaga daray haddaan ka jeedina waxaan leeyahay sidaas dun kalan fa ku siinaya waxaan doonayaa vid halkan ku jirta iyo tan inay isku mid noqdaan isla meesha aan kaga dartay kajiid ha oranin sida tan ha ku laaban macalin mamnuuc waa lama ogol inta tan aada raacda lama ogol halkan kajiid waka waxaa kaloo samayn kartaa in labadii v mid ka mid aada xirtid oo saa dhahabaad waa ku samayn kartaa iyadana kugu banaan tahay sharciyan marka la fiiriyo waxaa kaloo kugu banaan in kaydan saas ahayd tan aada lugta u furto satira kugu banaan tahay waxaa kaloo kugu banaan tii xirneed vidii hore in iyadan aada lugta u furto